كدب بوقي سوحن ما انت كرد شيء فدي جاي شين مدن يشا قلها وكيلة سومالي لا نوشر قدومين يي قدومي كحيجين ككوباد قلها سي مدن باش محمد فارح أي مدن يشا قلها سي لهور كان يقو ان كيو دوان مدحوينها سومالي لا نو كوكا لقاضي ان مرلا وضغط دورو شيء كمدحتين مدية قلها وكيلة fadhiga ay ka soo xadireen 19 mudane oo kamid 28 ka mudane uu ka koobay halkaasii ayaa waxa cod aqlabiyada ku taageereen go'aanka madaxweynaha la raaco 28 mudane halka 5 mudane ay diideen mid kamid mudaneyaashaasina uu ka aamusay gudoomiyuhuna aan codaynin ee 19 xidhiban baa fadhiya goob 19 waxay ogolaatay 19 waxay ogolaatay sidii madaxweynuhu ku soo jeediyay wadabadii soo jeediyay oo isku dhan shan xilli baa waa diiday xilli baa waa hal xilli baa waa ka aamusay go'aanka sidaas waa sax ku yahay baasha maxamed faarax oo warbaahinta la hadlay kadib codayntaasi ayaa waxa uu sheegay in golahoodu maanta inta badan isku raacay in la taageero go'aankii dhawaan uu madaxweynaha Soomaaliland uu ku kala qaaday labada doorasho tiibaanu ayinay labada doorasho in la kala qaado waana la kala qaaday marka waxa weeye labada doorasho isma qaadi karaan ee waqti badan baa saaban qaybsi uu qaybsanaya marka sidaa daraadeed waxaanu raacnay in labadii doorasho laga bilaabo maanta la kala qaado tii baarlamaanka dib loo dhigayaa waxa loo gudbinayaa maxkamadda sare marka go'aanku madaxweynaha u tago dabadeedna marka waqtigeeda waxa loo gudbinayaa guurtida iyadaa sheegaysa waqtiga lagu qaban karo waxa weeye waad ogeydo habeenkii dhaweeyd ee ictiraaf raadinta madaxweynuhu ku casumay in lagu shiray xamar iyagad inay tiri midnimada Soomaaliya waa laabtaabtaan iyo xuduudihii ay ka hadleen waa la cambaareeyey madaxweynuhuna wuu cambaareeyey Soomaalina waa cambaareysay golahuna wuxuu qalaal ka gaadhay in la cambaareeyo go'aanka ka soo baxay uu yahay xaq darro Soomaalina mid dhaqasa ayan ahayn Soomaalina ayan ilaa 91 kamid ahayn Soomaaliya sidoo kale baashe maxamed faarax wax laga weydiiyey qaar ka mid ah xisaabta siyaasadda ee dalka iyagu ka soo horjeestay in la kala qaado doorashooyinka madaxtinimada iyo togolaha wakiilada saameynta iyaduna ay ku keeni doonto go'aankan ay maanta ay wada gaadheen golaha wakiilada ayaa wuxuu yidhi xisbiyada waxaa golaha waxaa u matala waxa weeye xildhibaano 25 xildhibaan baa wadin leeyahay 5 xildhibaan baa diiday inta kale xildhibaanadu way ogolaadeen marka taas waxay ku tusaa arrin lagu midaysan yahay inay tahay ogolow ku midaysan yahay labadii doorasho inaan mar la isla qaban karin Cabdiraxmaan Abdullahi Fantastic Star TV Hargeysa.